noloshiiray dad ku dhaxjirtay inaad macna ka samayso oo noloshaadan adduunyo macna ka samayso macnaha balaadhiso noloshaadan adduunyo noloshii aakhira ku xirnaato haddii la yidhaahdo laga hadlo oo la yidhaahdo xadiiska ah dhibta in laga dhaqaajiyo waddada laga leexiyo dhibta in la fahmo dhibtaas waa tiyay haddii magaalo la joogo iyo haddii miyiga la joogo ma iskusi baa loo hadlayaa ma tusaalayaal ismida la adeegsanaya mar walba inaynu wanaagga xooga saarno dhinaca wanaagsan dhisno dhinaca dhaliilahana aynu isku dayno inaan yareyno nolosheena taasi ku dhismaysa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو دوادا دا وديال ميل كسيت كو سوغنتيين وا ماركله يو برنامج كي كولنكا غورفينتا وحمرتو كو اه حسن عبد المدر حسن وا قورا وا معلم وا هلابور ان اوان كو سو ساري بوغ عصب ديغانا عصب ان و بخيين نولايس ماركا بوغا نولايس بينو كاشيكسان دو ايان انغي حسن كاشيكسان دونا بوغا سو خيم باسان يحي iyo wixii ku dhaliyay marka xasan cabdi madar hargeys uu jooga waa soo dhaweynaya soo dhawo xasan aad baad mahadsantahay cabdishakuur qoraa sare xeer sare aad baad mahadsantahay allah yacisig xasan waan kusoo dhaweynayaa xasan wuxuu leeyahay wax soo saar badan waag badan buu qoray insha allahu tacaala kulle waktiyo kale baan waqti soo heli doonaa raalli hada haddii muuqaalka xasan uu yar madow yahay waa xilli dambe oo ma garanaysaa waxa weeyaan xaggii laytigkaana weli fadhiistan marka farsamada ciladana raalli ahaada laakiin waxaa muhiima xogtu xasan sheegayo codkiisana wuu idin soo gaarayaa inaad si fiican uga boganaysaan xasanoo buuga noolays muxuu noolaynayaa soo dhow aad iyo aad baad mahadsantahay runtii noolays runtii dee magacu waa magac berigii hore aada loo yaqaano daayartan dambe iyo waxaa laga yaabaa in aanay aada u garanayn marka berigii hore dabkaa la kala qaadan jiray oo marka dabku kaa baktiyo ama kaa demo meel kale ama cid kale oo dabu shidan yahay baad dhuxul yar ama qori yar kasoo qaadanaysay oo caruurta waxaa loodhan jiray noolays inooga soo qaaday reer ebelo kale saasoo kaleeto xaafadda deriska majaarka inooga soo qaadoo kaleeto noolays waxaa kaloo dee la yidhaahdaa dhuxusha ama dabka la aasto si aroortii wax dab kale looga shito maadaama uu dabku iska yaraahday jeer noolays marka waxa weeyaan noloshii qofku inuu ka qaato ilayska ka qaato oo kadibna noloshiisi ku ibtiso ku ballaarsado yacni dhuxushaa yar inuu dab ka dhaliyo marka noloshii yaraydeed ku dhex jirtay inaad macno ka samayso oo noloshaadan adduunyo macno ka samayso macnaha ballaadhiso noloshaadan adduunyo noloshii aakhira ku xidhnaato halkaas bay horta magacu uu kasoo jeedaa magaca hoosaadkuna waxa weeyaan ha samaato ha la helo ama ha samaato oo ha la helo waxa weeyaan wax wanaagsan marka laga hadlo ha la helo halkaas kasoo jeedaa ujeedadaanu gudbi doona insha allah marka magaca noolays waxaa ku dooratay marka in qofka noloshiisii uu nooleeyo ti adduunyada iyo ti aakhirabasan isugu xidhnaada waa sidaa weeyaan oo tabuugu ka hadlay waxay tahay qofka muslimka gaar ahaan qofka soomaaliga waayo maanta soomaali baanu ka hadlaynaa oo buugu dayaq soomaaliga ku qoran yahay inuu qofkii noqdo qof dunidan macno ku leh inuu noqdo qof aan adduunyadan intuu naco ama la nacsiiyo dullinimo iyo dhibaato ugu nool kadibna aakhiradiisiina markaa hubaalaan la taga laakiin nuxurku waxa weeye waan adduunyadan jeclow adduunya aad jeceshay ha noqoto adduunyada adigaa leh adigaa lagu abuuray adigaa ka nasiib badan aadamaha kale maadaama aad muslim tahay adduunyadan ha noqoto adduunyadaadii marka qof jira oo adduunyadan macno ka samaynaya noqo marka adduunyada iyo aakhirada dee waa hal waddaa isku xidha maaha labo meelooda kala gaara waddada adduunyada ka bilaabata ayaa aakhira ku dhammaata qofka adduunyadiisu wanaagsanaato unba muslimka ah unba aakhiradiisuna wanaagsanaanaysaa marka xooga saaraya ku leeyahay qofku inaanu adduunyada nicin inuu fahmo inuu wax ka qabsado inuu noqdo qof ku xaragoonayo ku noolo nolol ku samaysto macno ku leh kulkaasuu ilaahayna caabudi karaa aakhiradiisna waxu dhigan karaa haddiise tan ku baylaho oo naftiisa ku baylahdo nafaha kalena wax ku tari maayo marka halkaasuu ku jiraa wuxuu leeyahy qof nool oo xoog leh oo iimaan leh oo nolosha aaminsan noqo ugu halkaasuu xooga saaraya xasan adigu maxaad u jeclaysatay inaad iganahan qorta adiga maxaa ku riixay ma wax gaaro waxa jiray adiga si gaara kuu riixay inaad buugan qorto
waxaan arkay in badan in dadku ama dadkeennu aanay adduunyadan ama noloshan adduunya aad u fahamsanayn, oo mararka qaarkood xataa iskada dadka caadiga ahee, dadka aqoonta leh iyo culimada, iyo sida ay wax ugu sheegaan in badan oo ka mid ah dadka nolosha iyo diinta bartaa, culimadu oo sida ugu wanaagsan buu sheegtaa. Laakiin marar badan in loo dhigo uun in adduunyadan gaaladu iska leedahay ama dadka aan muslimkayn iska leeyihiin, muslimkuna aakhire leeyahay, oo markaa taasi dad badan oo aan aad u fahamsanayn diinta iyo nolosha waxay ku keentay inay isdhigtaan oo shaqaysan waayaan oo wax soo saar yeelan waayaan oo dhaqaalo aguuri waayaan oo nolol saboolnimo oo liidata ay ku noolaadaan iyagoo aaminsan inay aakhire leeyihiin tan aan leeyihiin. Marka halkaa markaan dareemeen arkay habkii dadka wax loogu sheegayay inaan habkii saxda ahaa ahayn, ayaan idin malaha inaad wax ku biirso oo dadka lagu baraarujiyo inay noloshana leeyihiin oo qof kastoo aadame ah ay qofka soomaaliga muslimka ama qofka muslimkiiba kaga nasiib badan yahay noloshan adduunyo tii oon aakhirba la tegin, waayo isaga waa u laba tanna barwaaqadeedii iyo inaad xukunto diintuna ilaahayna saasu ina faray inaad noloshan xukunto ood awood ku yeelato deecid kaama xigto ood wax soo saar yeelato ood hub soo saarto ood dhaqaale soo saarto ood lacag samayso cidi kaama xigto oo adiga marti lagaaga noqdo cilmiga iyo aqoonta oo dhaqaalaha ka gacanta sare le aad noqoto ee ummadda kale aadama wax siinayo aana noqon ka mar walba hooseeya. Taa markaan arkay in dadkii lagu riixayo ee meel aan wanaagsanayn ama isdhigashaa, ayaan idhi malaha in wax yar lagu biiriyo oo la yidhaahdo ha isdhigana tan adigaa leh tadambe aakhiran adigaa leh, baahidaasa marka arkoon isyidhi malaha de in yar dhibic ku biiri. Maasha Allah. Guudmarna ma noogu samayn kartaa cutubyada ama qaar ka mid a cutubyada dhiganaha ee aad culayska saartay inaad arrimahaadaadtiiminka ku samaysa ama aad ka hadasha? Ha, si kooban runtii waa dhowr cutub oo kala duwan. Cutubka koowaad waxa weeye nuxurka islaamka ayuu ku samaynayaa nuxurka islaamka ayuu ku sameynaya guudmar kooban oo dee arkaantii islaamka iyo arkaantii iimaanka iyo halkaasu eegayaa. Qaybtaasi waxay eegaysaa waxa la yidhaahdo casru jahilgu sida uu yahay, casru jahilgu ma xilli lasoo dhaafayba mise waa xilli mar walba taagan, oo ummad waliba casru jahili iyo casri wanaagsan bay leedahay. Taa uu eegaya waa guudmarka koowaad ee bilowga ah. Wuxuu buugu ka hadlayaa cutubka kale bulsho nool, bulshada nooli waa tii qof nool iyo bulsho nool baa isku xiran. Haddii aad qof nool noqoto waxaad qayb ka noqonaysaa bulsho nool. Bulshada nool baa soo saarta qofaf nool, qofafka nool ayaana sameeya bulsho nool. Taasoo kale oo buugu ka hadlayaa oo wuxuu eegayaa qofka wanaagsan qofka uu yahay guud ahaan aadamaha, gaar ahaana islaamka, si gaarana dadka soomaalida u sheegaya qofka wanaagsan waa qofka noocee ah. Tusaale ahaan, qofka aan muslimba ahayna laakiin cilmi dunida kusoo kordhiya dawo soo biiriya waa qof wanaagsan adduunka gudihiisa. Qofka muslimka intaa qabtaana waa qof wanaagsan adduunka iyo aakhiraba. Marka qofka wanaagsan buu ka hadlayaa, kaalinta dumarku ay ku leeyihiin ayuu ka hadlayaa. Yacni qof wanaagsan waa la wadahaya, lakiin bulshadaa nool, bulshadii nool baa ka kooban raggii, dumarkii, dhalinyartii oo isku jirto, raggii dumar iskugu jirta, caruurtii buu eegayaa, bulsho nool buu eegayaa qaybtaasi. Waxaa kaloo cutub kale ka hadlayaa dhaqanka islaamka. Dhaqanka islaamku waa noocee, islaamku waa dhaqan nabadeed, waa xorriyad, cadaalad ku salaysan, arrimaha ku salaysan. Taana faahfaahin dheeraada ayuu ka bixinayaa, waan isu gudageli doonaa. Cutub kale wuxuu ka hadlayaa maxay dadku aakhira uga baqaan. Dadku markuu adduunyada qofku joogo, aakhira uu ka baqaa qofku, sababaha uga cabsado maxaa ka mid ah ayuu ka hadlayaa, oo qodobo ayuu sii yeelanayaa ama qayb uu sii yeelanayaa. Qayb kale oo muhiima waxay tahay fahamka diinta, ilaa sideeba diinta loo fahamsan yahay, qofku diinta ma fahamsan yahay. Taasoo kale ayuu eegayaa. Oo tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo laga hadlo oo la yidhaahdo xadiiska ah dhibta in laga dhaqaajiyo wadada, laga leexiyo dhibta, in la fahmo dhibtaas waa tii haddii magaalo la joogo iyo haddii miyiga la joogo, maisku sibaa loo hadlayaa, ma tusaalayaal isku mida la adeegsanaya. Miyiga marka la joogo ama baadiyaha, waxaa laga yaabaa in dhagaxa iyo qodaxda ay yihiin dhibta laga hadlayo ee jidka ama wadada laga leexinayo. Marka magaalada la joogana, in dee nadaafaddii wadada la eegayo,
in baabuurtan sida xun u soconaysa laga hadlayo, in wasakhda lagu daadinayo laga hadlayo, in laga hadlayo sidii dadku uga tallaabi lahaayeen wadada, in baarkinkan iyo baabuurta meelaha qaldan la ystaba dhigaya laga hadlayo, yani waa la fududaynaya fahamkii. Tusaale kale waxa weeyaan tawakalka, ilaahay tala saaro awrkaagana dabro. Xadiiskaasi nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay waxa weeye awr baa laga hadlaya, lakin markii magaalada la joogo ama qurbaha la joogo waxaa laga yaabaa ilmihiin aan awrba garanayn. Waxaa loogu fasiray waa in loo soo dhaweeya tusaale, oo ama baabuur lasoo qaato tusaale, oo lain gaarigaaga xidho, oo ilaahayna tala saaro, gurigaaga albaabka xidho, ilaahay tala saaro, fahamkii diintu ka hadlaya. Almuslimu ma salama almuslimuuna min lisaani wa yadi, maxaa loola jeedaa? Ilaa waxa soo gelaya xoolaha umadda inaad nabadgeliso, maaha uun gacan iyo dhibaato la isku dhuftee. In markaa diinta saa loo fahmo qaybtaasna aad uga hadlaysaa waa axaadiis iyo aayado iyo qisas ama sheekooyinka soo deliishinaysaa. Qayb kale waxa weeyaan jeclow adduunyada baa lagu leeyahay, oo seen adduunyada u jeclaanaya ee buugga ka sii hadlayo sii faahfaahinaya sababta aad u jeclaanayso adduunyada adigaa iskale. Adduunyada muslim baa tahay oo cid walba waad uga xaq leedahay. Adduunyadu waa halkaad aakhiro uga shaqaysanaysay, adigu adduunyadiina sharaf iyo qiime iyo nolol wanaagsan ku noolaaday. Tusaalayaashaasa ka mid a habka wax sheega ee dadka wax looga sheego ayaa ka mid a weliba dadka ducaada ama dadka diinta wax dadka u sheega waxbara ayay la hadlaysaa qaybtaasina. Qayb kale waxay ka hadlaysaa bal si aad u liibaanto, ood qof liibaanay oo adduunyada guuleystay aakhirana guuleystay noqoto, maxaa lagaaga baahan yahay? Taasina taasa ka hadlaysaa. Qaybta u dambeysana waa hooyasha oo qofku markuu hooyada aakhira u hooydo sidee buu yani khatmadiis ku dambeynaysaa, maxaa lagaa rabaa inaad ugu diyaar garowdo? Waa qaybahaas guud ahaan ka hadlayaa, laakiin meelaha qaar waynu sii guda geli karnaa.